xoogaa aduu lacag ilaa 1200 ayaa wixii ka iibiyey. Waxay waxaan doonayaa inaan caruurta agoomaha u diro insha allahna waad la socon doontiin marka maxayda munaasib ay noqoto een direyna taa maamadana insha allah waanu direynaa $200 baanu direynaa een inaan lasoo helaan rabaa oo iyadoo aan wejigeega life u arko waayo wejigeega videoga waan arkay marka la aan arkayana aan life u arko waayo dad iska been badan baa jira telefoonku xitaa ma socdo waan garaacay waan isku dayay haddana shaarjiga iga dhammaanaya een waxaan ilaahay dadkiina dhibaataysan maanta meel kasta kala daadsan garab joogsado caawiya hadalka badanna wax ma taro haan ma buuxsho een waxa fiican meel hoo u baahan hadal laguma bogsiiya la yidhi inta ficilada aniga cadal laysiiyo kani laysiiyo ay raggu ku xintamayaan ragow waxa la yidhi toosnin la u kaco tolna uu irkiyaa reerka rabbina rab rabbi baa u maqan baa la yidhaa ragna wuu jooga raggii baa naga maqan raggayagiiba iyagu kale iskala saarsaaraya marka duqonimada intoo iska daysiin wax wada qabsada oo wax midaysan qabsada oo cudud midaysan caqli midaysan la kaalaya insha allah meel kastoo laga dhibaataysan yahay ilaahay naga dhibaato tiro edda waan ku salaamayaa magacaaga ma sheegayo marka insha allah waan kuu soo diyaariyey waan hagaajiyey wixii soona dalbada waxaan ugu talagalay alaabada yareen iibinayo gacmaha yar calanka kuulaha yar waxay sameeyaan karbosta la iibiyaan cadaanku waxay u sameeyaan asosiasiyono lacagaha kasoo baxa waxay ku caawiyaan dadka dhibaataysan iyo ubadada xitaa waddankan aan joogno sidaasaa la sameeya marka waxaan sheegayaa dadka maanta bahdaya ama tolkaya ama meeshu doon wallaahi habla samaroona xitaa iga iibsaday oo jecel reeraha ku jira qabiilka naga daaya qabiilku ma fiicno waa cudur qabiilku laakiin wixii naa dhibaataysan waa inaan ur ninka tiisa daryeelaa la yidhi iyaatu kalena ku dara qabiilku waa cudur waa la isku gartaa qabiilka laakiin markuu uqdad kugu noqdo ma fiicno ama aad caadilqaati noqotid oo dadkaaga dilaysina ma fiicno inkastoon anigu lifekii iska daayay oonan dadna haddee toola aanan soo dhex gelin ay gabadhaydu iga tiri hooyo jooji ma fiicno kuma fiicno waxani hablo kaa yaryar iyo nima kaa yar baa jira iyagu ha wataan hawshooda ka joogsa maama marka caruurtaada kula hadashana waa inaan maqashid marka wixii aan u qaban karaya dadkayga waan ku caawin maadaamaan qof weynahay booskii layga baahnaana dee wax weeyaan waa loo kala dhashaa raganimadana raganimaan u dhashay laakiin xanuun iyo da-na way haysaa inkastoon da weyn ku jirin haddana xanuun baa haya alxamdulilah waa anigaa dadaalaya hablo badan oo ila iibiyaa jirta aada baan ugu mahadcelinayaa inama iyaguna usoo jeedaa jira warda gacmaha qaatoo shaqaysta oo dadkiina caawiya haddaad sidaa ku bixinin systemkaa kale ku bixiya gacmihii 10 euro baan ka dhigay waa gacantii calankoo qurux badan oo kristaaliya iyo maxayda qoorihii oo kuwii maxayda cunaabigii oo 30 aan ka dhigay dadkiina caawiya wuxuu qabta masaakiinta maanta way kala baylahsan yihin waraabaa cunay cillada ku cunaya marka cadowga isku jabinina waxaan u sheegayaa ragga lacagta haysta ee ilaahay wax siiya iyo hablaha hablihiina sadaqada la baxo daryeela daryeela inta dhibaataysan hooyadii oydaba wuxuu qabta waayo waxa ku ohinaya waxbaa taabtay adduunka waxba lagama qaadayo waxaan garanayaa kuwa cadaano yurubta jooga wallaahi mishaaradooda waxay siiyaan dadka dhibaataysan iyay siiyaan marka adu maad ka naqantay markaad wax ka badbadis aad ka fikiraysid waxba adduunkan kama qaadis kafancad baad kala tegi ka badbadis kuma fiicno haddii adi hoos lagu eegi waayo adu hoos isku eeg oo garo ku keen caqligaaga inaad dadkaaga wax u tirtid ka buka caawi laakiin waa inay gartaan horta deeta siyaasadda jabuuti afkiibaa juuqda gababay noqotay anu kamaba hadli karo shaqadeeda ma laakiin meel kasta oo qof ku dhibaataysan yahay inaan waxaan jecelahay intaan garab joogsan karo garab joogsado ayaa maha yaran adduunka joogana aan tabarucaad xooggaygana intaan iga hadha u fidiyo caqligaygana aan u fidiyo maxay ahayd wixii ka yimaada aan u sheego haddii wanaag uu yahay haddii ay xumaan tahay iyo fidmo tahay aan ka reebto waayo fidmadu way hurudaa qofka kiciyana ilaahay isagu weydiinaya oo ka dembi badan qofka kale fidmad ma doonayo waxaan doonayaa wanaag
dad qurux badan baan jecelahay, caqli caafimaad qaba, ubad caafimaad qaba ay ka soo baxaan. Laakiin iyagii oo isgargaarayn waxba isku qabanayn markay yidhaahdeen halkan aan isku faanayna anigu inay liba xisan ka taabtaan, anigu ina kani baanahay, anigu yaa kaaga baahan? Looma baahan iskala noqo sheekada. Waxa loo baahan yahay hoo, waxa loo baahan yahay waxaad geysatid. Muxuu yidhi Allah unaxariistee gabayo, waa teer waa tanaa dhaanta, waxaad tahay waxaad dhaanta, waxaad ha deertiraysid wax yariyo wax weyn waxaad heshidba wax samee. Waayo ninka lacagta le taanjirka iyo ninka faqiirka ee maxaad qoryaha gura, labadaba ilaahay baa abuuray. Waa inuu iimaankiisa ku qanco, laakiin dadaal samee adu adaa gaadhaya, gacmo wada jir bay wax ku goostaan. Laakiin xiniyo xaasid haddii lala yimaado, wallahi qofka xaasidka ma aflaxo, weligii weligii ma aflaxayo. Marka qaar baanan ii rajaynayaa in badan inaan nila sii joogo ma doonay maamada, insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan doonayaa si degdega inay ila soo hadasho. 200 baan u hayaa caruurta agoomahan ciidda inaan ka farxinaan rabnaa, wixii dambana aan sidaa u sii wadno oon ubadka iyo dadka.